warbaahinta dalka etoobiya ayaa si weyn u falanqaynaysa dood ku saabsan demek macnon ra-yisul wasaare ku-xigeenkii itoobiya ee muddada dheer ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo xilkaiska casilay demek oo a guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga barwaaqa soranka e e etoobiya ayaa ka tegay xilkaasi waxaana lagu wareejiyey demensek trona agaasimihii guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qarankae nees sidaasna waxaa laga soo xiganayaa ilaka agadhow demek in kastooo dhameegu ra-yisal wasaare ku-xigeen soo ahaa tan iyo sannadkii labada kun iyo labiyo tobankii haddana sare uqaadistiisa wasiirka arrimaha dibadda ayaa timid isku shaandhayn aan hore loo arag oo uu sameeyey ra-yisal wasaare abi axmed kadib dagaalkii ka dhacay gobolka tigreega bishii noofembar sannadkii labada kun iyo labaatankii dhameg ayaa beddelay wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaasi gadu iaga oo sii haya xilka ra-yisul wasaare ku-xigeenka demek ayaa shaqadiisii heer federaal soo bilaabay sannadkii labada kun iyo siddeed iyo tobankii markaas -so oo u noqday wasiirka waxbarashada xilligaasi oo uu geeriyooday malasanaawi ra-isul wasaarihii hore ee ethoobia ka hor intii aan loo magacaabin wasiirka waxbarashada sanadkii labada kun iyo siddeeddii waxa uu ahaa komishonka anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuq ee gobolka amxaarada waxa uu sidoo kale ahaa madaxii xafiiska maamulka iyo arrimaha amniga ee gobolka intii udhexaysay owaxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa xafiiska tayeynta ee gobolka hase yeeshee waaye aragnimadiisii ugu weyneed ee uu ka dhex dhaliyo xisbiga talada haya ee ethobia bible revolution democratic front e b r dff waxa uu yimid in loo magacaabo guddoomiyo ku-xigeenka xisbiga iyo kadib markii uu noqday ra-yisal wasaare ku-xigeen markii uu ra-yisul wasaarihii hore hayley maryam desaalim uu noqday ra-iisal wasaarahii etoobiya kadib geeridii manasanaawi sanadkii labada kun iyo shan iyo tobankii dhammee waxauu noqday shaqhsi door weyn ka ciyaara isku xidhka hay-adaha gargaarka bixiya iyo dowladda etoobiya kadib isbedelka cimilada oo saameyn ku yeelatay in roobabkii ka di'i jiray dalka etoobiya ay ka di'i waayaan taasina sideed dhibic laba milyan oo etoobiyaan ah laga baqay inay ku naf waayeen kadibmacaluul soo food saartay dhammeenku waxa uu gargaarkaasi u qaybiyey si wax ku oolactcari ka qabtiaeeaiyadeed sida dbal xaaalota bangiga iyo adeega isgaadsiinta oo ku suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jabo ku soo wici kartid waafi ab kala soo deg ab storeka ama balay storeka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qulba joogta